Capsule, your trusted financial partner. Nick Liverpool Kayara, Elena Sergio Mane, Nick. Capsule Ataruna Hirunti, Dakan Kawahan Waragna, yet Nakalu, Marke Sutagan, in Umade Hormari Karto, Dakanku, Wakatoka Sodoia, Gana Satu, Waku, a Melo Bataga, Manta Hergeza Makula Cham, the other way Buhan. waxay muujinaysaa dhaqaalaha Hargeysa iyo horumarka Hargeysaba inuu kor u sii kacay oo maanta la leeyahay hudheel lagu dego ama diyaarad la soo raacaba la leeyahay dhaqanka iyo dhaqaaluhu haddii kala hadaan horumar ma jiro nabadina ma jirto marka inaad jaamac aad dhiirigelisan labadaba aad ugu mahadsantiin dalka martideyno ah runtii Senegal ninka Liverpool ka ciyaara ee la yiraahdo Sadio Mane ninkaas ayaa aya Senegal arigay baray marka aad baan ugu faraxsanahay isla waxaan rajaynayaa inuu maalin Hargeysa ugu yimaado oo buug ay naga qayb qaato wada jirku kelmadda wada jir waxay Soomaalidu tahay wada jir baa gacmaha ugu gooya marka wada jir weeyaan baa dhaqaalaha lagu kordhin karaa wada jir baa nabadda lagu dhisi karaa wada jir baa magaalada lagu nadiifin karaa wada jir baa wax walba lagu gaari karayaa marka ay wada jirka aynu sii wadno sii xoojino abaaraha wali hawlaha inoo yaalla inuu ka shaqeyno waa hayn lafteeda wixii naga dhimanay inuu ka shaqeyno ganacsata hadaynu nahay haday wadanka dadka sii degan nahay wada jirka inaan ku wada shaqeyno waa kelmad aad u wanaagsan waana ku mahadsan yihiin xarunta kelmadda inoo doorto halkaan aynu ka sii wadno intaasi kadibna maamulaha shirkadda dahabshiid ayaa martidii kala duwaneed ee ka socotay dalalka ka soo qayb galay carwadan waxa uu kula hadlay luqadda ingiriisida waxaana uu yidhi welcome to you all It's the solidarity that brings all of us from the diaspora, from UK, from Taiwan, from America, everywhere, from Senegal. It's the solidarity that brings together all of us. Culture, business, solidarity is key. Without solidarity, we cannot move forward. It's that's why the Habshil has been supporting this culture center for the last 15 years. And we're very proud all of those teams that took part this wonderful event to be successful for the last 15 years and we would like them to continue next 15 years and beyond. It's a solidarity that brings development. It's a solidarity that brings peaceful environment. It's a solidarity that we can all challenge the common challenges that we have, whether it's the access to job, whether it's the access to finance, whether it is the minority groups and all the people being marginalized to have to overcome the challenge they're going through is the solidarity that will help us all. And we, business community, we, the Habshil, will continue to support that. And we would encourage everybody, including the international community, to work with all sectors that promote solidarity and development. Kafarhi, ilkagas habtada yokarabadada. oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed